مدحوينها جمهوريادا سومار دان موسى بيحي عبدي احنا قدوميا حسبقا محافظ كيكولميا يا مانتا كورمير كسومري غوبا هايكا سعوتو غادا شادا كاركا ديوان غرين تعود بحياش سومار دان ايدق موين كاكلا ديوان امقالا ده هرقيسا مدحوينها وهيليو قدوميا كيجين كالبادي حسبقا كولميا احمد عبدي ديري aya soo indhiindhiyay hannaanka isdiiwaangelintu uga socoto gudaha magaalada Hargeysa waxaana kormeerka ay ku soo mareen goobo ku yaala degmooyinka Axmed Dagax Maxamed Muuge Axmed Macalin Haaruun iyo sidoo kale Ibrahim Koodboro waxaana uu madaxweynuhu soo arkay dad iyo kala duwan oo saf dhaadheer ku jira qaadashada kaarka isagoo warbixin kala duwan ka dhageysay saraakiisha commissionka doorashooyinka uu qaabilsan goobahaas uu soo maray gudambeyntii waxa xusin mudan in kormeerkan madaxweynuhu ku soo beegmayo xilli ay maalintii shalay shaaciyeen commissionka doorashooyinka Soomaar dhaanne maalmo dheeraad ku dareen goobaha laga qaadanayo kaarka codbixiyaasha doorashooyinka ee magaalada Hargeysa iyo ku sababeeyay in dad iyo badan aanay wali qaadan kaarka.